sida aan baddeer u leenahay iyo sida baddaan uga kalluumaysanaa waa kala duwanaayeen. Kalluunku markuu innaga inaga tago waddamo kale u aadaa, haddaan qabsan weyna inagu meel kale u aada ayaa laga qabsanayaa. Maaha kalluun deggan oo innagu aan leenahay. Percentage-ka cuna kalluunka aad buu u yar yahay. Marka inaan u gudbino baaq iyaga ahaa in badaha iyaga laga joojiyo kalluumeysiga sharci darrada ah oo haddeeraan diyaar u nahay inaan si sharciya ula macaamilo adduunka. Inay leedahay xeebta labaad ee Afrika ugu dheer, Soomaaliya ma dhaxalsiin inay noqoto dal heer sare ka gaara wax soo saarka kalluumeysiga. Waxaana loo aaneynayaa dadka Soomaaliyeed oo u badan xoolaley iyo iyagoo aan helin agabkii iyo dhiirigelintii loo baahnaa inay kaga faa'iidaystaan kheyraadkaasi lixaadka leh. Soomaalidu kalluumeysiga waqti hore ayay kulmaysan jirtay markii taariikhda Soomaalida la fiiriyo. Laakiin sida aan bad dheer u leenahay iyo sida baddaan uga kalluumaysanaa waa kala duwanaayeen. Laba fursadood bay Soomaalidu haysteen inay bad ka kalluumaystaan oo ay noqdaan dad kalluumaysata ah iyo in ay noqdaan xoolo dhaqato. Waxaas leeyahay waxaa u fududaatay inay xoolaha dhaqdaan. Sidaas bayna Soomaalidu waxay u noqdeen dad xoolaha u badan xaggooda. Laakiin xeebta dheer ee Soomaaliya weligeed haba yaraatee ee kalluumeysi waa jiri, waana socon jiri. Taariikh dheer bayna Soomaalidu kalluumeysi ku leedahay. Aniga waxaan kasoo gaaray 1973 waqtigaasoo la sameeyey iskaashatadii ugu horreysay ee kalluumeysi. Waqtigaas wixii ka horreeyey dadka kalluumeysatada, dadka Soomaaliyeed xagga kalluunka aaday uga macnaha ay uga dib dhacsanaayeen, maxaa yeelay Soomaalida markeedii hore dadka oo xataa badda ka shaqeeya oo kalluumeysatada oo markaas kalluumeysi ku jiray waa dad la liiday ahaan jireen oo macnaha la heeb sooco oo la yidhaahdo magac xun loo bixiyey. Markii Soomaaliya xurimo qaadatay 1960-kii iyo midnimadii, wixii ka dambeeyey waxaa jiray wasaarado kalluunku ku hoos jiray kalluumeysigu oo arrimahaas danay jiray oo maamuli jiray oo ogaa jira siyaasad dowladda ku fuli jiray. Hase yeeshee kalluumeysiga hawshiisa dadka bani aadamka oo kalluumeystaha wada jiray, dowladduna waxay ahayd nabadgelyadooda, tababaridooda, qalabayntooda, dhibaatadooda inay ogaato waxyaalahaasa dowladdu shaqadeeda. 1973-dii ayaa si rasmiyana dowladda Soomaaliyeed waxay u samaysay wasaarad qaabishan arrimaha badda ee kalluumeysiga 1973-dii. Wixii ka dambeeyey wasaaraddaasu arrimaha badaha oo dekedu ugu horreeyaan oo ganacsiga baddu lameeyo oo kalluumeysigu saddexeeyo oo nabadgelyadeedu afarayso iyo deegaankeeda ayaa wasaaraddaasu ku lahayd muddaas wixii ka dambeeyey. Si loo buuxiyo baahidaasi lixaadka leh ee ay bulshadu u qabaan kobcinta wax soo saarka badaha, waxay wasaaradda kalluumeysigu qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ay saldhig u yihiin nidaaminta iyo hagaajinta habraaca kalluumeysiga dalka, iyadoo laga bilaabay siinta sharciyo kalluumeysi shirkada caalami ah. Waxaase ay dad badani isweydiinayaan maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa. Waxaan ku guuleysanay inaan tuunada waqtigeeda aan siino shati inaan siino maraakiib 130. Tuunadu sideedaba saad og tahay waa kalluun socda oo guura waddamo badan buu ka dhexeeyaa. Waddamada tuunadu ay ka dhexayso oo aan deriska nahay, Indian Ocean Tuna Commission la yidhaahdo baa jira oo regulate gareeya waxyaabahaas. Marka kalluunku markuu innaga inaga tago waddamo kale u aadaa, haddaan qabsan weyna inagu meel kale u aada ayaa laga qabsanayaa. Maaha kalluun deggan oo innagu aan leenahay. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna oo muddo badan aan laga faa'iidaysan, ama haddii laga faa'iidaysan jiray si dana gaara looga faa'iidaysan jiray oo aan la ogeyn, baan waxaan samaynay inaan 130 marka waan ka gaadhnay
وجعلان لها إنني كبدان لها ينسي أنا وقف عيدي سنة وهي ملك الأدية وقولك كلا قبسنا يصدقنا إنك فايدي سنوين بعوض حان سمعيني إن شتى قاسينه قيمها شتى قالوا بحيه أو ضد ناس ويدينية قيمها شتى قالوا بحيه وقيمة استاندرة أو كودر حياة وده ماذا عن كوش يجي أيو تي سي سالهان قيمها مزمبيق أيكو بحسه أما تنزانيا أيكو بحسه أما سيشلس أيكو بحسه أما مالها سوكله أنا كمان كرمري كرر وقيمة جوان وحنا نسوي ذكرى عن الله سميع ومالها لقى سوق هذا نيجي قيمة قف كسوة مالها هي سوق هالكاتشو قيمة هالوك اللي يبسين يمجوين كرر السيد أكله وزارده وحيقول تقديش السجن دكتي وعدي رجلسي وحصوصار كبدها يدا أكله ميسة تدا كبر رسي إني لبلابان هو له ذا ونقي بس أجب كله ميسي أكله دول وحقت هاي لقناهان صومالي ذا أدم جعلان جرين عند معناها كلونك وحصوصتا إن دتك إيدي جرين كلونك ورائي ما فينا لكن الحمد لله هذا وحلا مرة يعملوا ناكسن صومالي ذا وحي سي ترتيب ترتيبة ولسوق بسنة ينبا أفرت كين سنة يقدم بيستلعوا عنا كلونك وزارة كلوميسة قالت كبدة يدا وسيد ولا شقينا إسا كلوميسة تجا صومالي يو إسكاشتوينك وحاندي رجليني وأنا أدم قدي رجليني إني أي معناها أي كلوميستان ولي بسنا هذا كلوميستان وحان سيناي دومن او ان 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 وقب قادين ان سيدي وحسو سارك دالك كرلو قاد لها وحاتو برني كلوميستو وان اتو برني اني نفتو الاليان كلون كلفت كيس لسو قبانايا نوعي وحاجر ان قاري حلقي خوشة الاليان تلابوين كديران اي وزارة دو صليقة وحايد وحوها مشروع اي سومالي يمركي اوه الرئيسي اولو فيني ساكلون ودماد الدرس كاه تاسي او دحل سيني ساكلوميستادا سوق باحد وينو لغه لي دونو دقاله فربدان waxaa jira suuqyo cusub oo aan hore u jirin ayaa dhawaan abuurmaya sida dawladda Ethiopia in jaarka nahay tusaale ahaan waxa arna hadii ala yiraahdo mar dhaw waxa ka shaqeynaya xarunta ganacsiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda kalluumeysiga ayaa si joint ah ugu wada shaqeynaya سوق يعصب إلا السمايو. أنا ودرجلنا مشروع لو فين تكلونك يا سنة كي هردمت كيسي لو كنت جديد تونك وهذا أنكسب جدنا وحنلك كل الناس كاشتوينك وهذا جي سنة بهي هاي قوان إبر بلا ماذا هستا وحنوش هجين العلاس وكه هستو عن شورتا إيو قاب كلو فين تا يصير كلو في عينه وصير حلو له فيه وحياه أوبضن وهذا وزارة اللي قلوا فيه حكيم إذا دان كوتا تابتو وحلو يقان الله بيستركا oo Soomaalidu u taqaano Soomaalidu waxay u taqaan magacyo kala duwan laakiin Ingiriiskiisa lobster ah laha iyo kalmado kala duwan sida yolofinka iyo kalmo kale oo aad u magacyo badan marka sanadkan 2019 qorsheyn wuxuu yahay si mashruuc dhoofinta kor loogu sii qaado in wasaaradda maaliyadda laga hadlo sidii loo fulin loo fudeyn laha lacagaha culayska ah ee haysta dadkan isla markaana lagu dhirigelin laha inay wax badan dhoofiyaan iyadoo laga duulayo aragtida guud ee wasaaradda ee ah kubcinta kalmaysiga sanadii tagtay waxay ka qayb gashay shirar badan oo looga hadlayo kalluumeysiga iyo ilaalinta badaha Soomaaliya waxaana ka soo baxay go'aanno la taaban karo kuwaas oo lagu ilaalinayo xeebaha dalka waxa ugu weynaa dabcan shirkii aan madaxweynaha kala qayb galay oo lagu qabtay magaalada Nairobi Blue Economy oo adduunka oo dhan ay ka soo qayb galeen leaders badan oo adduunka ah madaxweynayaal iyo head of state marka shirkaas wuxuu ahaa shir muhiim ah oo gaar ahaan wasaaradeena muhiim u ah waxa laga hadlay waxay ahayd sidii loo noolayn lahaa badaha waxyaabaha ku jira ama in la ilaaliyo deegaanka badeed ama in la ilaaliyo noolayaasha badaha ku jira marka anaga qaybteeda ugu weyn bay ahayd waxa kale oo muhiim noo ahaa shirkaas oo muhiim noogu ahaa in aan dareenkeena ku gudbinay maadaama badaha Soomaaliya oo ay xoogaa yar tahay awoodda aan ku kontrolo badaha in nala ka joojiyo kalluunka sharci darrada ah oo aan ugu gudbinay adduunka oo dhan iyo ciddii halka ka soo qayb gashay ama leadersku dhowr iyo toban bay ahaayeen baan umaynayaa ayaa ka soo qayb galay shirka laakiin waxaa boqol wax gaadhaya oo wasaaradaha kalluumeysiga ama hay'adaha kalluumeysiga ka shaqeeya ka soo qayb galay marka inaan u gudbinno baaqayaga ahaa
in badaha laga joojiyo kalluumeysiga sharci darrada ah oo haddaan diyaar u nahay inaan si sharci ah ula macaamilo adduunka. Iskaashatada kalluumeysatada ayaa door weyn ka ciyaaray kobcinta wacyiga kalluumeysiga ee bulshada, iyadoo ay iska kaashadeen wasaaradda in la abuuro suuqyo hor leh iyo inuu kalluunku gaaro dalka oo idil. Percentage-ka cuna kalluunka aad buu u yaryahay. Si marka loo dhiirigeliyo arrinta iyada ah, wasaaraddu tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah waxay samaysay number one wacyigelin ku saabsan cunista kalluunka, barista dadka in la baro noocyadiisa kala duwan, in la baro dadka in tusaale ahaan kalluunka hadda markaan joogno magaalada Muqdisho oo kale waxaa dareemi kartaa meelo kooban baa lagu iibiyaa, meelaha ee kooban lagu iibiyo si looga maarmo. Wasaaraddu waxay suuragelisay inay xarumo yaryar, dukaano yaryar ay ka abuurto suuqyada kale magaalada ka jira si uu u bato consumption-ka iyo cunidda kalluunka. Wasaaradda ayaa sidoo kale u dhaqaaqday inay dib u soo celiso una howlgeliso warshadihii kalluunka dalka, kuwaasi oo uu halakeeyey burburkii dalka. Sanadii laatay ee 2018, xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga waxay u ahayd sanad waxqabad oo laga tilaabsaday caqabado fara badan. Aad iyo aad macnaha warshadihii oo kalluunka sida Laasqoray iyo muxuu ahaay Qandala iyo Xaabo haddii lasoo celiyo, waxaan waqtigaas si xawli ah ayay waxay u shaqeyn jirtay warshadda Qandala oo kalluun badan ay soo saar jirtay oo ka saacidaysan iyo warshad kale oo Kismaayo ku taale. Waqti xaadirkan haddii warshadihii lasoo celiyo, hadda adduunka horumaray xataa waxaa la helaa warshado yaryar oo muxuu ahaay xeebta inta la iska dhigto kalluunka lagu gasacday karo. Marka aad bay u fiicnaa lahayd in la helo warshadeyntii kalluunka. Waxaan dhowaan rajaynaynaa inay shirkado Turki ah inay nala sameeyaan in lasoo nooleeyo warshadii hore Soomaaliya kalluunka. Maxay ahayd shirkadahaas oo aad magaranaysaa wuxuu taraya dadka Soomaalida ah ee localka ah, inaan warshadaha nooleyna waxaa danta ku jirtaa dadka Soomaalida ah ee localka ee kalluumeysatada ah bay danta ugu jirtaa. Waxqabadka wasaaraddu lixaad ayuu ku socday, balse weli fari kama qodna kobcinta kalluumeysiga Soomaaliya. Kalluumeysataduna waxay himiladoodu tahay inuu heer sare gaaro kalluumeysiga dalka. Waqtiyada hadda sanadka hadda naga tegey waxaa lagu dadaalay wasaaradda kalluumeysiga iyo boolasiga dowladda waxay ku dadaaleen in kalluunka Soomaaliya intii adduunka intiis kale uu ka gaarayo bal horta in lagu bilaabo waddamada dariska sida waddanka Kenya oo kale. Qorshaha sanadlaha ah ee wasaaradda ee sanadka 2019 ayaa ka ballaaran kii sanadkii hore, waxay ku taamaysaa in waxqabadkuna uu ka ballaarto sidii hore si loo gaaro baraaro waara Soomaaliyana ay ku mahadiso baddeeda baaxadda weyn. Wasaaraddu waxyaabaha hiigsanaysa oo ugu jira milestoonadeeda iyo halbeegyada ay ku socoto waxaa ka mid ah number one inay dhisto marsooyin ay ka dhisto dekedaha maxaa la yiraahdaayey Muqdisho kale ay ka dhisto area Muqdisho ka dhisto dekedo kale oo ku yaala gobolada oo maamul gobolada hoostagana inay dhisto iyadana way ku taamaysaa. Waxay kale ku taamaysaa inay dhisto suuq nidaamsan oo heer caalami ah oo kalluunka suuq casri ah oo kalluunka laga dhoofiyo isla markaana ay kalluumeysatada localka ah gudaha ay suuqa keenaan sidaana maaragtay kalluunka dhoofintiisa. waxaa jira hay-ado badan oo dalabka kalluunka aada u raba, tusaale haddii hadda kawaankeena ay yimaadaan oo kale waxaad dareemi kartaa sida uu u yaalo iyo meesha uu marayo iyo nadaafad ahaantiisa. Soo waxay rabtaa sanadkan soo socda insha allahu tacaala in la dhiso suuq ballaaran oo casri ah oo leh dhammaan mekanizimkii standardka ahay oo inay dhisto ayay ku rajo weyntahay. Shabagi shalla wadal dalaya sadaha
laga buushe la balaye kaloo ka dalfaday.